halkani oo xabaalaha baqiiq ee duleedka ugu qoyay magaalada Hargeysa waxa aas qaran lagu sameeyay lahow naxariista abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa janaasada abwaanka ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland masuuliyiinta kala duwan ee xukuumadda wufud kala duwan oo ka soo kicintay dowlad deegaanka iyo dalka Djibouti qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu horeyn halkaas warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay helka asxaabta iyo qaraabadaba uga tacsiyay geerida abwaanka waxana ka mid ah hadaladiisi kullu nafsin daa'iqatul maut qofna bin aadam uu dhimanaya ilaahum baa waara ah maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum maxamed ibraahim hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayn waxaa kaloo yara maanta geeriyootay eedadii iyadana ilaahay ugu naxariisto oo ay raaska qoyska waxa ku dhacay laba geeriyood tiisa iyo tii eedadiiba oo yara hadda lagu aasayaxa hadraawi intii dadkani sheegeen baa yaan ku raacsanahay taariikhdana waa la qori doonaa halkan dulmin baynu maanta uga baahnaa hadraawi qof wal oo af soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofka naftiisu ka hadla qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso qof wal oo af soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadhay waa jiraan laakiin wuxuu ganayaa foolaadka waaweyne murtida ayuu ahaa ilaahay hadraawi ha u naxariisto wixii mas-uulahay kooreyna ilaahay ha u naxariisto inagana ilaahay magada waa naxariisto dhammaan martida meelaha fufo ka yimid ee sida keediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodiba waa u mahadnaqaynaa ummadda soomaaliland dhammaanteed sabariyeebaan allah ka siiyo wixii af soomaali ku hadlay wixii bartay qoyskiina ilaahay sabariyeebaan ka siiyo labada qof ee waaweyne ka baxayna ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhowo ilaahu naga dhowo daba naxariiso ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen ilaahay kuwaan ahay naga dulqaado colaad iyo cudur allah naga ilaada ilaahda rabbigada nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku marayna ilaahu marxuumkaala intaasoo usoo tacsisa ka soo xadirtayna ilaahu ducadiisa naga aqbal jannadii baynu ugu ducaynay meel wacan baynu ugu ducaynay nabigii maxamed aan waxaynu ugu ducaynay walfaatix waxaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa astaantii ummadda soomaaliyeed astaantii gobonimada astaantii garashada astaantii gabayada iyo suugaanta astaantii deeqsinimada astaantii dulqaadka astaantii dulmidiidka astaantii dadnimada san maxamed ibraahim warsame hadraawi inuu ilaahay qabrigiisa u waasiciyo ilaahay dembigiisa dhaafo ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya uu ku sooro dee waxaanu xaggan ka qaadanaynaa dhammaanteen cashar cibradiisa iyo cajabtiisa leh cimrigeennuna inuu iska urursan yahaybaa ay tani daliil u tahay khamiistii uu hadraawi dhintay khamiisihii ka horreeyey waxaanu bartan ku aasnay aadan xaaji maxamuud xiiray sheekh aadan siiro ilaahay isagana qabriga ha waasaco xabaalahan bundhigooda lahaa de taariikhda hadraawi qof kastoo afka soomaaliga ku hadlaya waa garanayaa ama dadka soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaan isleeyahay qofkii soomaali ugu magac weynaa ee taariikhda qarnigii ugu dambeeyey soo maray ayuu ahaa wuxuu ahaa saaxiib anoo 20 jir ayaanu saaxiibnay ilaa iyo intaan da'da soo gaarayay saaxiib baanu ahayn suugaantiisaanu waxay ahayd mid kasta oo uiba furayo ninka ugu horreeya dadka ugu horreeya ee uu soo hordhigaa baan ahaan jiray ninka ugu horreeya ee qore ayaan ahaan jiray saaxiibkay haddaan ka warrabo wax badan baan anigu ka bartay dhallinyaradan waxaan jecelahay inay wax ka bartaan dhaxalka uu uga tegey nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhallinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mida halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah marka ilaahay ha u naxariisto anu wada ducayno
سعی کدتر دارمی اسوعانتی سی قار کمی دا وقدر دارمی گریز کدی مرکه سی اسلامی ما هر ود عینو آنیله و قبرینو حریست جنو یادم بیداف. اللهم اغفر له و تغمد بواسع رحمتك و اسكنه فسيح جناتك. اللهم اكرم مثواه، اللهم طيب ثراه، اللهم اجعل غبره روضة من رياض الجنة. بير كم اذا بيرت الجنة الهي قلت كها وقدقوا. اللهم اجعله مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسون اولئك الرفيقا. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده. الهي انك بغضي اجر كيس. قداشي ابدا بدينا الهي انما فتنيه. ما ادري انما مريه. وخذ القول لمي عبد الرحمن قاير ووركلان تفك الصومالي سي بي تي في مجال هرجيسه.